ganacsigu kama maarmo siyaasadda waxaan ahaan jiray xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga sidaa darteed si fiican baan uga warqabaa ganacsiga iyo siyaasaddu sida ay isugu baahan yihiin wax weynna inay isu taraan aad bay muhiim u tahay weydiintu waxa ay tahay Soomaaliya ganacsatadeedu dadaal aad u weyn bay waxay geliyeen waddankan maanta meesha uu joogo inay soo gaarsiiyaan sidaa darteed ma aha waxaan rabaa inaan idin baro in ganacsatadu shaqo fara badan ay ka qabteen waddankan isgaarsiintiisa transportationkiisa ilaahay duu ku roon yahay dib u dhiskiisa waxbarashada isbitaalada bangiyada iyo xawaaladda waddankan ma shaqeeyeen haddaan ganacsato Soomaaliyeed oo xoog leh aysan waddankan joogin su'aal baa laakiin waxay ka taagan tahay meesha hadda la joogo si hore looga sii socdo waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay maalgashi xoog leh maalgashigaas xoogga leh sidii ay Soomaalidu ku shaqeynayeen ma ku shaqeyn karaan wadamada ama shirkadaha ama shakhsiyaadka caalamka ee raba inay waddankan maalgashadaan waxa ay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qaadanayeen khatar ku sugan ganacsiga ay ku dhex shaqeynayeen waxay qaadanayeen waxaan riskiga la yiraahdo ay qaadanayeen una bareereen riskigaasna ma sahlana waxay aqbaleen inay riskigaas ku dhex shaqeeyaan waxa la iska rabaa marka Soomaaliya sida ay ugu suuro gashay inay ganacsi ka shaqeyso ayadoo riskiga ku dhex nool maxay tahay ilaa 3 jaamacadood oo aan Soomaali ahayn ayaa cilmi baaris ku sameeyay arrinkaas annaguna aan runtii ahayn xogta ay isticmaalayeen oo kala shaqeynaysa arrinkaas waxa soo baxday marka Soomaalida ganacsigeedu ma shaqeyn karaayo ilaa la isticmaalo waxa la yiraahdo trust modality-ga macnaheedu dadku inay is-aaminaan ayay Soomaalidu ku shaqeynayeen hayeeshee shirkado caalami ah ma ku shaqeyn karaan way arrinkaas waddankanna maalgashi ma ku samayn karaan dhowr iyo 10 sano oo agaasimaha ka ah rugta ganacsiga waxay isku dayday iyadoo ganacsatadeeda isticmaalaysa waddankan inay dekada ka dhisto waa suuragali waayeen waddankan inay aeroboorro ka dhisto way suuragali waayeen waddankan inay warshado ka samayso way suuragali waayeen waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago maadaama siyaasiyiintii waddanka wasiiradii ra'iisul wasaarihii waddanka ay fadhiyaan qodobada soo socda haddaan wax laga qaban waddankan maalgashigiisu wuxuu la kulmi doonaa dhibaato aad u weyn maxay tahay waddankan waa in la sahlo ganacsigu si uu u suuro galo ama waxa business environment-ga la dhaho waa in la sahlo oo qof kasta oo raba inuu ganacsado loo fududeeyo inuu ganacsan karo adduunyada waxaa ka jira tartan hantida adduunka socota cid walba ay rabta iyadu inay waddankeeda keento sidaa darteed shirkadaha caalamiga ah waa in canshuurta laga dhaafo waa in la siiyo dhul ay ku ganacsadaan waa in la helo dhalinyaro tababaran oo u diyaar ah haddii la rabo in laga qayb galo tartanka ganacsiga adduunka loogu jiro tusaale gaaban haddaan ku siiyo haddaa adiga shirkad tahay ama qof tahay ee raba inaad maal gelisid saddexda waddan oo nala dariska iyo Soomaaliya Djibouti Kenya Ethiopia iyo Soomaaliya haddaad rabto inaad maal gelisid hantidaada waxaad rabtaa inay bulaasho oo ay kor u kacdo waddankeed adiga maal gelin lahayd waa su'aal weyn oo loo baahan yahay in laga jawaabo lama rabo in la riyoodo waxaa la rabaa xaqiiqda in la wajaho sidaa darteed Soomaaliya waxay u baahan tahay si degdeg ah in wax looga qabto dekadaheeda aeroboorradeeda iyo highway-yada waxa la yiraahdo ama wadooyinka waaweyn ee isku xira badeecada taalla Muqdisho haddaadan bari subax gaarsiin karin magaalada Hargeysa ama magaalada Kismaayo waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo ganacsiga xaggiisa ah sidaa darteed waxaa loo baahan yahay fursad in la bixiyo fursadaas maxay tahay sharciyan waa wax noo qoran laakiin in laga dhabeeyo oo la hirgeliyo loo baahan yahay waxay tahay ganacsatada ilaa heerkaas soo shaqeeyay waa in la siiyo fursado iyadoo ganacsi ah ay waddankan jidad uga dhisi karaan tusaale ahaan magaalada Muqdisho jidadka ka dhisan ganacsato Soomaaliyeed sadaqa ku dhisay laakiin hadda waxaa la iska rabaa jid ka baxa Muqdisho oo Baydhabo taga jid ka baxa Baydhabo oo Kismaayo taga ganacsato Soomaaliyeed inay maal geliyaan adduunyada waa ay ka jirtaa jidad ay ganacsato leedahay waa ay ka jirtaa waa in la helo aeroboorro ay ganacsato Soomaaliyeed maal geliyeen
aeroboortka ku yaalla magaalada muqdisho waa inuu baydhabo ku yaal waa inuu kismaayo ku yaal waa inuu beledweyne ku yaal waa in meel walba laga helo si badeecadaadu meesha aad rabto ay degdeg ugu tagto waxaana awooda inay ganacsatada Soomaaliyeed ay dhisaan kaliya waxay u baahan tahay siyaasiyan in la aqbalo ganacsataduna ay hawshaas ku dhaqaaqaan sidaa darteed waxaan ka codsan mudane ra'iisul wasaare wasiirka qorsheynta fadhiya in loo fasaxo lagana shaqeeyo ganacsatada Soomaaliyeed ay aeroboort dhisaan inay dekada dhisaan inay highway dhisaan aad iyo aad aan u mahadsantihiin